aanse ka jawaabeynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha shanteedii baran kaga hadlay oo ahaa inuu Soomaaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Soomaaliland inay walaalayihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Soomaaliland ama dowladda reer Soomaaliland inay aanay Al-Shabaab iyo burcadbadeed midna aanay runtii saldhig kulahayn, degaanna kulahayn, xidhiidhna aanay lalahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoos u eeg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobood ay ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto, hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos u eeg degaankiisa malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu baran ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadlimayna Soomaaliland inay baran tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaqa in boosaase xadku uu jiro 15 kilomitir, qardhara uu jiro 7 kilomitir, garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro ogow xafid juqraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Afrika haddaan hadal kale uu soo qaatay si uu dhigo Isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oran lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Afrika kuma dhisna qabiil iyo Isir, nin ama taliye ama mas-uul iclaaminaya dagaal oo waayarag sheeganaya malaha, dee waayarag baanu ahayn, balaayadii malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma ciilaamino 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Soomaaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayaa annagu dagaal ciilaaminin. Haddana ciilaamin mayno, xiisana nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa, waxaanu leenahay weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadda iyo balaayada u hurinayo. Reer Baraneedna waxaanu leenahay, reer Baraneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Soomaaliland, waa ummad reer Soomaaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow aan marayaana, runtii waxaanu lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa, iyada wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Baraneed, waxaan leeyahay deegaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Milarkii hore meesha ka tegey waa garanaysaan, oo marka la kala baro bar way soo noqdeen. Way og tihiin oo ninka xaggaa tagaa mushahar ma helo, ciidankoodu wadadu jaraa, caalamku waa wada og yahay. Ciidan dhisan maaha oo xuquuq dhisan leh oo runtii ay ku xisaabtamaan, oo ninka shaqaalaha ama ciidanka dee xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, ma laha oo la socdaan caalamka. Waana wada ogyihiin ummaddu inay 6 bilood aanay helin kuwii hadda tagaa soo noqday. Markaa waxaan ku soo goyn lahaa hadalkayga, nin aan kuu furi doonini iyo kuu